magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa ka da'ay roobab ay ku dirsadeen dadkii dunida kaas oo nicaawdiisa laga dareemay dhammaan caasimadda hase ahaatee biyaha roobkii da'ay ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay ku dhawaad boqolaal qoys oo barakacyaala kuwaas oo guryahoodii ka samaysnaa cooshadaha ay ka soo saareen biyo aad u fara badan islamarkaana ay ka soo daadgureeyeen caruurahoodii xalay saqdi dhexe shabeelle t v ayaa u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskan ee ay danti iyo duruufta halkan ku qaliftay markii aad ku sugan tahay goobtan waxay indhahaaga qabanayaan caruur maamooyin dad da'ah oo guryahoodii ka soo cararay islamarkaana bannaanka ka raadsanaya gabaad iyo meelo ay ka galaan qoraxda waa kuwan dadkii aan goobtaasi kula kulannay oo iiga warramay saameynta uu ku reebay roobkii iyagoo sidoo kale si wada jira ugu codsaday inay gargaar bini'aadnimo la soo gaaraan madaxda dowladda federaalkaah iyo soomaaliya iyo dhammaan qof walba oo muslim ah una naxariisanaya hala dhibaato weynaa la kulmay shaqaan jirko dhe dharaa ilmaha usoo dhaqaa ilmahan hooyo aabu ahay usoo hamaalinaa doo imaada roobkii waxaan umaleynaa beenbeentii horey oo reysanaayo roob waxaana soo galo xaalkiis ilaga alaabtoono ka kal daadso maacuuntiiyo dharkiiyo wax kaska kal daadsano u imaanay wax waa bixi waayey gabar umul waa ii fadhiso afar maalmood dhalan ilmihii waa kala qaadi waaye cayaal yar yarana soo gurmadeen oo daraska ah ilmihii ay kala qaadeen umushii mid intaa laga soo qaaday mid xaggaa laga soo qaaday waa isku rafaadaad sariiradihii iyo alaabtii iyo dhan buuskii ay ku jiraan biyo hal kaaskuu mara bir loo galay ma laha marka dhibaato culus yahaysatoto qaab ahaanay roobkii xale waa ku rafaadnay waanu ku dandaroownay xalay meelaan iska kornay meeshase u saarnay nunkii macla caruurtaay dhilmaanyada wax dareenka noogu cuntay si usoo jeedna xale u fidhinay waagi noogu bari saaka ilmihii rafaad io dhiwaan ku bixinay walaalaa gurna sii oo xaafidaha ee alaawdii hadda saan waan usii wadwadno qaarna biyahay dhex yaalaan joodirihii iyo wixii dhan waa naga qasmee ilmihii hataa haweenka wax lagu seexay malaha dhibaatadaasaan ahaasato walaalaha ayaa tihiin inaa naga soo gaartiinna waa caawisiin dowladda haddii wax noo qaban karto anoo qabato saana rafaadsannahay haddaan taa meel ilmahayn un seexsano maale dari ma haysano habkaase waa gartay marka ummadda muslimiinta ee ku daawanaya iyo maxay ahayta dowladda maxaa ka codsanaysaan wixii noo qaban raashigna waa rabnahay waxaan haysana male gobol oon ku seexanayna male alaabtaay dhan hadda kuwaana laga soo bixi biyaha wax kaloon raashin ku karsanayna male or oon hadda isku bedelna male waanan saan u haysanaa rajo intee la-eg ayaad ka leedihiin inaad ku noqotaan guryihiinni haddii gurigaanu ku noqono nool dhisan waa iska aadi karnaa dhib male ilmihii gacanta ku haysta waa anata raashin karaya male joodigeerkani saasa ma ardi ejejiis ku hayaa doonkii waa ilaa hadda saddex saa hoobkii bilaawaday ilaa hadda yaa banaankana joogna waxaanu soo qabtoy male marka waa fahmuaysa guddoomiya ma arkno madaxweyne ma arkno biili miiraay male nigailaahay qubnaa kolley ummadda soomaaliya qofka naxariista ilaahay dowlaha geliye inuu noo naxariistaan iyo adduun weynahaba ilaahay isku naxariista waa idin naxariistaa kolley ninkii noo naxariista amarkan amar ilaahay waa madaxda dowladda maxaa ka codsanaysaa waxaan ka codsanaa inay noo naxariistaan buugga naxariistana noo fidayo dhibaatadana ku jirna waa loo jeedaa qof bani aadana lahay lafliya lahay meesha haddaan ka guuri lahayno awood aan ku guurno ma hayno meelaan degnayna ma hayno mana awoodno kiro taasa inta nagu qasabtay kirele masaakiin looles waa meeshan shirina lagama rabo biyaha mar walbaana galaan waa ka ordi lahayn laakiin awood aan ku ordo ma hayno ilaaha baa awood iska leh amarkan amar ilaaha leh qoysas badan oo danyar ah gaar ahaan kuwa barakacayaasha ayuu saameyn ballaaran u geystay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ah ee muqdisho kuwaas oo uu bannaanka kaga saaray guryihii cooshadaha ahaa ee ay deganaayeen islamarkaana ay ka buuxsameen biyaha ay sababeen roobabka safiic cismaan cabdulle shabeelle t v muqdisho